maxamed xamdaan dagaalo oo loo yaqaano xameeti waa jenaraal sideed iyo afartan jira oo kasoo jeeda gobolka daarfuur ee galbeedka suudaan waxaana hore uu usoo noqday ku-xigeenka hoggaanka milatariga ee talada dalkaasi la wareegay sanadkii labadii kun iyo sagaaliyo obankisagoo ahaan jiray taliyaha jabhadii jaanjaweyd ee lagu eedeeyay inay xasuuqa ka geysatay gobolka daarfuur waxaana uu ka mid ahaa dadka la eedeeyay ee gaboodfalyada baahsan ee xuquuqal insaanka ka dhana ayha

كوا سو قيب كاملة تاريغا هسا ها تا كان عيدن كاني وحل اي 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 حد قدو باحسن يوغو حسو كا جيستي مغالا داخر خارتوم يكون يا ساقال ايا طبانكي دا غالو سيدو او كالا او امال لي ايا شركاد لايدا اهدو تشوني دو كوچر تاقان اعسيا معدن مال جلين تيا جديد كا وانا مت كم مددت كوجو سودان سن سودا وحنا مر لو اركي يبينو يهاي نين كوجو اودا بدن دل كاسي قبتو وحا عقبات in marku hore uu yahay qof hasal ahaan kasoo jeeda waddanka ja kana dhashay qabiil yar oo saameyn aan ku lahayn suudan iyo inuu waxbarashada kaga hadhay dugsiga hoose kuna biiray ciidamada laakiin awood badan iyo dallacsiiin uu ka helay taliskii hore cumar al bashiir sida uu qabo brofeserka laydhaahdo alagas dewal oo ka tirsan jaamacadda taftis university ee dalka maraykanka jenaraal maxamed xamdaan dagaalo ciidamadiisu saaka waxay sheegeen inay qabsadeen xarunta madaxtooyadaao aalamiga e diyaaradaha ee khartuum iyo sidoo kale saldhig weyn oo milatarigu ay ku leeyihiin magaalada ku taalla waqooyiga ee maraawa kalena ciidamada uu hogaamiyo ninkaay iska soo horjeedaan ee cabdifatax al burhaan ayaa waxay sheegeen inay burburiyeen laba xero oo la kala idhaahdo tiba iyo sooba oo ay lahaayeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee r s f beesha caalamku ay ka mid yihiin qaramada midoobay maraykanka ruushka iyo dalal carbeed waxay ku baaqeen in la ys-xakameeyo